kolaha fadhi xidhan oo kolaha ah waxaa jiray muddooyinka dambe dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay wadeen faragelin iyo daandaasi dibadaabyooyin ay ka dhex wadaan labada dal Soomaaliland iyo Soomaaliya taasoo ay wadaan xaalad abuur iyo qalalaase ay ka ridaan waxyeelaysa nabadgelyada labada dal ee walaalaha Soomaaliya iyo Soomaaliland. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysatay inay ixtiraamo weydo heshiisyadii muddada socday ee labada dal ku wada heshiiyeen inay hawada qaybsadaan ama wadajir ku maamulaan. Waayogtiina waxay yidhaahdeen hawadii annaga la wareegnay, hawadeennana innaga leh iyagu ma leh. Waxaad kaloo ogtihiin baarlamaanka bisha toddobadeedii markii doorashada aynu ku jirnay maamul goboleedka Puntland baarlamaankiisu inuu fadhiistay qaraarada ka soo saaray inaan doorashadu ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buhoole. Waxa weeye baarlamaanka uma aynan jawaabin, waayo waxaanu ka cararnay waxa weeye maadaama aynu ku jirno doorasho waxaanu ixtiraamaynay inaanan qalalaase iyo nabadgelyo ka dhicin Puntland iyo Soomaaliland. Waa deris, waa dad walaalaa. Soomaaliland waxay ku mashquulsanayd sidii ay doorasho u geli lahayd, laakiin si ay uga faa'iidaystaan baarlamaankoodi baaba si bareer ah go'aamo uga soo saaray inay surtaagaan doorashooyinka iyagoo sheeganaya Sool iyo Sanaag iyo Buhoole oo ah Soomaaliland. Waxaa kaloo aad ogtihiin diiwaangelintii inay goobo badan oo Soomaaliland ay soo weerareen oo saraduuq ay qaateen. Waxaa kaloo ogtihiin wasiirka federaalka ee qorsheyntu inuu yimid baran iyo dahab dhulkaasoo dhan maray, meel walba khudbada ka akhriyey, dadka tusayay in dadkaas ay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Waxaasoo dhanna waxay ugu jeeday waxa weeye inay waxa la socday wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Puntland ka socday, marka waxay kusoo xadgudbeen xuduudda Soomaaliland. Waad ogtihiin ciidamada Soomaaliland shalayto hawshoodii caadi ahayd bay wateen tukara. Waxa weeye waxay ka bintahay Sool, waxay u dhaxaysaa Garoweeyo iyo Sool oo dhaxaysa iyo Lasaano. Weli xuduudeena marka la joogo tukara, weli waxay inoo dhisan inoo dhan 45 ilaa 100 ba aynaan gaadho xuduudeen. Marka ciidamaduna waxay wadeen hawshoodii caadiga ahayd, waxaas soo weeraray ciidamada Puntland. Taasina waxay tusaa daandaasi iyo dagaal inay rabaan. Waxay tusayeen waxaad ogeydoon kale waxaa joogay Garoowe, madaxweynaha federaalka ayaa joogay. Marka si ay u muujiyaan inay dalkan iyagu ka taliyaan, waxa weeye dagaalkaasi soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliland dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliland, haddii ay sii socoto in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa ciidanka Soomaaliland oo waajibaadkiisa gutay oo dhulkii weli xuduuddii wax badan u hareen, laakiin maalinba meel ku sii turkay. Marka intaas aanu maadaama wax si dhaceen waxaanu garanay golayaasha in lagu wargeliyo wixii hadda dhaca. Marka intaas soo ahayd golaha waxaanu maanta ugu xignaa. Marka idinkana waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye in intaas dhaceen wixii dambe soo kornana golaha waa la socodsiinayaa.
كويس ان شاء الله.